asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu daawadayaal saaxiibayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena bogi faa'iido oo xiliyadaanoo kale aad ka daawataan bilo tv mar walba waxaan isku daynaa inaan idiin soo koobno bugaagaan isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi doonaan maanta buuggaan idin wada waa buug dhinaca waxbarashada ku saabsan islamarkaana loogu talagalay inuu dhigrigelin ku sameeyo ardayda markaasi waxbarashada ku jirta waxaa lagu magacaabaa qisooyin cajab geliyay ama ay ka heleen ardaydayda waxaa qoray nin doctoora oo la yidhahda doctor sacad sacuud al karibani waxa uuna ku takhasusay cilmiga waxbarashada iyo cilmi nafsiga oo uu ka gaaray heer uu ka qaatay shahaadada ugu sarreysa ee loo yaqaano b h d-ga waxa uu noo soo koobayaa ilaa laba-iyo toban qiso oo aan rabna saddex ka mida inaan ka qaadano saddexdaasi oo aan isleenahay wax badan ayay ka faa-iidi karaan daawadayaashiina gaar ahaan kuwa waxbarashada ku jira aniga oo ku kalsoon in dadka ugu badan ee barnaamiskeenna daawada ay yihiin dadka ardayda ah ee waxbarashada ku jira يدو <applause> مرو البان وبسون عي إن وحبر شذو أي تعي وحن لجدالن وطلب العلم من المهدي إلى اللحدي أو هيد دردارن كنبي عليه سلطة السلام أوها وحبر شذو أحد راديسان مركع دلتان إلا يا مركع دمان إنسان أنا قارن تاسك دولينا أيان وحن ما أنت إسكودينا إن عن الدين سوق أو كسوق أبي qoraaga buugane labaiyo toban qiso kuwaasoo mar walba jacayl gelinaya qof walba oo waxbaranaya isla markaana ooga sheekeynaya dadka guulaystay oo waxbarashada meel hoosena kasoo bilaabay iyagoo xataa marka hore inta aaminsanaa in aysan waxba baranin guulla aysan gaari karin laakiinse ayagoo waa weyn oo da-dooda ay weyn tahay waxbarasho dib u bilaabay ka bacdina guulo badan ka gaaray bugani waxa uu anfacayaa macalimiinta iyo sidoo kalenta dadka tarbawiyiinta ah ee waxbarashada ku jira kuwaasoo oga sheekayn kara ku dhiirigelin kara mar walbaintana ku siini kara ardaydooda inay hore u socdaan ma anfacayso oo kaliya ardayga in cashir kalaalan la yska siiyo laakiin dhanka kalento waxyaabaha loo dan leeyahay waxaa ka mid ah in ardaygaasi uu helo maxaa ku dhiirigelinaya in uu waxbarto marka uu ogaado waxaa ku dhiirigelinaya inuu waxbarto markaasi ayuu ardaygu waxna baran karaa isla markaana uu ogyahay ama u yaqaanaa ujeedada ka dambaysa waxbarashadiisa iyo halka uu higsanayo oo uu rabo inuu gaaro qoraaga buugani ninka layidhaahdo doctor sacad sacuudi wuxuuna leeyahay waxaan ugu talagalay in aan kiciyo caatifada dadka sidoo kalentana waxaan ugu talagalay dadka in ay ka helaan waxbarasho joogto ah isagoo sheegay in bugaani uugu talagalay macalimiinta waalidiinta kuwaasi oo mar walba la rabo in ay dhisaan bay-o ama environmenti wax lagu baran karo si ay waxbarashada u noqoto mid boos weyn ku leh ardayga markaasi waxbaranaya waxa uu ku soo bandhigayaa ilaa laba-iyo toban qiso oo aada cajiib u ah oo uu si hagar la-aan ah uu usoo doortay لكن وحن سو قادن دونا او كليا سدح كسو سدح ذا سو آن اسلين وكو وكوا او غحرسان مانتا آن ربنا إنا وحشيقنو او باهاي عي حويان دا كوبادو حاويا هاكو رالي نقنين وحكا ير وحادو قلانتو قيسا كينيسا ويلدالن يراعا او محمد او افري لباتن جيرا محمد وفري لباتنجر جير دروالا وحاق وادا على بادا ايو وحوكا سوقا دا سوقا وحونا دوكان اما سوبر ماركت. اما بخار ابيس ولياي اي او كيا لما غالا وري وحبو امو سامبرانين وانين امي اي آه. اما سيكال انتا دي انو وحنا انا قرين وحنا انا اخرينين وحوا دو هل عجبه اسلا مركان او عبي نين هنديانا او كشاقيو بخاركا ابيس

sidaa daraaddeed waxa uu ka dhaadhiciyay in waxbarashada ay tahay wax adag waxaan la gaari karin caqligiisa ka weyn dadka oo dhan aysan waxna baran karin waxna qori karin waxna akrin karin waxna aysan xisaabin karin sidaa daraaddeed waxaa uu yidhi waagii aada yaraydba haddii aada wax baran waysay hadda oo aada weyn tahay inaad waxbarato kuma fududaan doonto a arrintaasi waxay nidijab ku ahayd طموحي أما رجدي وينيد إيه محمد أوقابي إن أو نلوشي سوحكا غارف لكن دنكا كلا إنتا محمد نيليس اللي بما هاين إيه وحيسكو ديه مركيب إيه إنو وحبرتو وحنا قرى وحنا أخريو إنتا سوكلي يكمو ساني كانين بلابي إن أو غالو دوروين أما كورسوين كسابسان علميقا كمبيوتركا إنتا سوكلي يكمو ساني كانين وحيسكا قراي ميلاها لغو برتو بروغرامين كمبيوتركا إساقو إيه بلابي in uu brograaminka u barto waxa uu galay macad sidoo kalentana waxa uu iska dhisay luqadda carabiga sidoo kalentana waxa uu tagay qofai saaxiibayiina oo uu ka dalbaday inay luqadda ingiliishka uu ka dhiso sannado yar gudahood iyo korsooyin tiro badan iyo bilooyin tiro badan oo uu soo jeeday waxaa la arkay maxamed omeelseer ka gaaray majaalkii uu baranayay oo ahayd luqada barmajada ama rogramming languegeska oo dadka it da iyo computer signiska barta ee aada u yaqaanaan markiiba wuxuu arkay shaqa soo bandhigtay mid kamida bangiyada ugu caalamisan ee wadanka uu ku noolaa aana umaleynaya inuu yahay wadankaasi sacuudi carabiya markiiba wuxuu u gudbistay bangigii in uu qeybta rogrammingka u ka noqdo shaqaalo waana la aqbalay laakinse waxyaabaha aadka u yaabka badan waxaa kamid a in marka uu dhowr sano u shaqaynaya kadib istiqaaladiisa gudbistay oo uu bankii ku yihi waa maadsantihiin intaan ka badan idiinma sii shaqayn karo waxaan rabaa inaan shaqa aniga aan leeyahy aan abuurto wuxuuna abuurtay shirkad isaga u gaara oo uu leeyahay taasoo ka shaqeysa rograminka shirkadaasi oo markiiba guulo waaweyn gaartay dad shaqaale oo badanna qaadatay noqotayna mid kamida shirkadaha loogu jecel yahay wadankaasi ee dhinaca brograamyada sameeya noocay doonta ha noqote maxamed marka waxaan arkaynaa in uu ka soo bilaabay asagoon waxba aqoonin laakiinse ugu dambeyn uu noqday nin maamulo ah naajixa guulo badan gaaray asagao waxbartay sidoo kalentana intaas aana ku ekaanine fursad u abuuray dad kalinta oo shaqaalaysiiyey isla markaana markii ugu dambaysay noqday mid ka mida hogaamiyeyaasha dhinaca maamulka barmajada waddankaasi uu ku noolaa taasoo ka dhigan in uu kasoo bilaabay darawalnimo laakiin uu ku dhammaystay maamulanimo هو وحاجر تسيدة اي قريس جورال كاليرادو Journal of Chronology وحاولي يهددك مركا اي وينادان وحبي بران كاران حتى ايقو دا هنجر سيداتان سانو عمري قودا وحي وحب بران كاران حيسا اي سيدات جر إلا سيداتان اي لحسان جر وانا مجلة دا سينس ليرادا سيدة اي نو شيق اي سوحي لا داعي وحي وغبا هنتا هاي او كليا دا دادال تيرابادان كلي جوكتين اي سيدة محمد او من جيسيا كل إرادة وحق الرب وكسب بالابي دروا الآن وحب قرين وقدم بين النقضين نينك نعسداء ووين وما القلم كسم يدتك إسلام ركعنا شركة ديساء نقطة ميت دي شركة ده لو جج عليها حقبتك وذا وحصلنا وحقك أنا مركع وحبر شدة جو تدا أو سنك عاجسين حتى أصدقوا بالابي وحبر شدة ديساء يد دادي سيكون تاي أفرى لباتن صنو sheekada labaad ee aan raba in aan idiin soo koobo ama aan qaadano waxa weeyaan sheeko uu ugu magacdaray waxaad noqotaa qofyeedi diilo leh islamarkaana falaxi bal ah meesha uu u socdana yaqaana fursadahana ka faa-iideysan kara qoraaga buuggani doctor sacad sacuud waa u soo qaadan karaa waxa uu soo qaadanayaa qiso kalinta oo sna leeyahay waxaa jira nin dhallinyaraah oo lagu magacaabay ray crock ray wuxuu ahaa nin nolol hoose iosago nool waagi uu ciyaalka ahaa ma uysan helin waxbarasho waxa uuna ku noolaa nolol aada u hooseysa reerkooda waxay iska ahaayeen fakri sidoo kalentana ma uysan helin waxbarasho joogta laakiinse ugu dambeyn waxa uu noqday mid kamida ganacsatada ugu waaweyn ee waddankaasi maraykanka lagasoo bilaabo kun sagaal boqol iyo labadii sababtu waa maxay waagi horeynto horta waa uu isaga tegay waxbarashada markii uu soo gaaray galaaska sideedaadka ka bacdina dagaalkii كوبادي ادونك ايا وحاو نغضي نندرو وَوَضَعْ بابورتا آن بلاسكا مادام مركاسي او دقال سعودي ايو حوشيه دي سعودي إنه او دادكاسي وحون او كبعدين وحاق او ننك توما موزيكا دا بيانا دا لو يقانو كبعدين وحاق او نغضي ننك كوابابك بلاستيقا اما كوابابك وحلوغا عباكوا دا بلاستيقا اي بيا او قدام باين مركي لسو غاري كون سقال بقول ايو كون تميدي وحاق او لساحيبا لابنين او شاق حيساتا اسلا مركانا لكال وحي كشقينا ين شركة اللي رادا ماكدونال و اي اساسين و قدام بين وحي احل سارتين ان او نقضى مت كميدا وكيلا دو ده هر كسراء بلا بي ان او شركة اللي رادا ماكدونال كون سقال بقول كنتن اي شانتي اسلام اركان وحو فكر كي سكدا دعي اي اركتي دي سدين عقا نعسيقا اي مالقلينتا سوغينتا اي وحيا باها سورنا وحا او كدا دعي لابدنين اي او ugu dambeyn waxa uu ku dhiiraday inuu furo shirkad ka shaqeysa dhinaca cunnada deg degga ama fasty foodka wax loo yaqaano markii lasoo gaaray kun sagaal boqol siddeetan iyo afartii oo uu geeriyooday dabcan crook ninkai la yahaahdo oo nolosha adag marka hore inta kusoo koray waxa uu macdonel ka furay wax ka badan soddon iyo saddex kun oo xaruumood oo adduunyada ay ku kala leedahay ugu dambeynna waxaa uu noqday mid ka mid ah dadka loogu jecel yahay ama imberatoriyadda dhinaca ganacsigaa ee cunnada deg dega samaysa ee waddankaasi maraykanka oo magaceeda ilaa hadda uu sii jiro iyadoo shirkadda macdonald ay tahay shirkad hadda si weyn loo yaqaano caalamka oo dhan ninkani waxa uu nolosha ka soo bilaabay nin darawal ah oo ambalanc wada waxba aanan aqoonin horey aan waxba u baranin galaaskii sideedaadka kaga tegay ama waxbarasho sare aanan gaarin mid kamida dadka ugu waaweyn ganacsigooda uu hirgalay hadaba qoraaga bugana waxa uu leeyahay ninkani inuu guulaysto waxyaabaha u keena waxaa nambar ko ka ah aragtidiisa aragtidiisa kuma koobnayn oo kaliya inuu furo hal xafiis laba xafiis ama saddex xafiis oo kaliya ee waxay ku koobnayd soddon iyo saddex kun oo xafiis iyo wax ka badan inuu furo waxaa kalento oo numbar laba ah inuu ahaa nin halganka uu diyaarka yahay islamarkaana ku dhiiran إن هل جن كيسة وكاميرا دليله وحكى لأن تو أهانين شق هذا مركو أو أك الله هي أذو حماسة ذي سن إسلام مركا أنا آمين سن إن أشق هذا سككون جارو جوش سن إيه هل كاسو كجرتوا وحكى لأن أو أها مركا أن في رنا قذب كأفراد نن فلكس أو إن أس ببدلة إيه أذو قفض الدعي مركا عقبات كهر إماتنا عقبات ده سيسي ده الله قال إحدى أذو يقانا أرنت شنات وحاء وها نن أدو

oo dhinaca hogaaminta ah waana mida keentay in shirkadiisa ay noqoto mid ka mida kuwa ugu guulaha badan marka la fiiriyo caalamka arrinta toddobaad waxaa weeyaan wuxuu ahaa nin optimistic ah ama dhinaca khayrka oo keliya ka fikira ee aanan ahayn nin bisimistig a oo dhinaca sharta oo kaliya ka fikira sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay mar walba xilliga xataa ay ugu adag tahay wuxuu aaminsanaa in gwisha ay soo dhowdahay furihi oo kaliya uu ka maqan yahay sidaa daraaddeed wuxuu aaminsanaa in uu abuuri karo farxad asagana uu mas-uuliyadda qaato mashaakilaadka oo dhanna loo baahan yahay in loo adkaysto oo jallanjiga u yahay wax qayb ka nolosha kamida waana midda keentay ugu dambeyn inuu gaaro guulo s dhinaca shaqhsiga wuxuu aha nin toosan ku fiican ballamaha sidoo kalentana dadka uula shaqaynaya ay aada u jecel yihiin tawaaduca naxariis badan

talooyinka raxmadda udhimrinta ihtimaamsiinta iyo sidoo kaleinti dhiirigelinta waxyaabahaas oo dhan waxay ka saacideen inuu saaxiibo badan yeesho waxna uu bixiyo kisada saddexaad ee aan kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan marnaba ha isdhiibin qisadani waxa uu kasoo qaadanaya boog u qoray nin la yihahdo zeg zegler boggani ciwaankiisa waxaa la yihaahdaa meesha ugu sarraysa ayaan isku arki doonaa araka cala lqima waxa uu leeyahay haddii aada meel isugu keento injir oo aada weel ku shubto isla markaana afka aada ka xirto injirtaasi waxay isku dayi doontaa in meesha ugu sarraysa ay tagto laakiinse haddana ma bixi karto laakiin ma isdhiibaysa oo mar walba oo hoos ay kusoo dhacdo haddana meesha ugu sarraysa ayay tegaysaa mer walba hoos kusoo dhacdo meesha ugu sarraysa ayay tegaysaa taasi waxaa lamid a sida quraanshada oo kalinta oo mar walba oo derbiga ay fuuleysa meesha ugu sarreyso hadday tagto oo ay soo dhacdo isma dhiibayso laakiin waxay isku dayeysaa in ay meeshaasi waxay rabtaha ku qaadatee ay ku laalaabato sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxa uuna siinayaa sabab fudud taasoo ah in aan la qabsano haddii ay fashilka unagu soo laalaabto oo mar walba oo aan kor tagno aan soo laabano mar walba ooaan kor tagno aan soo laabanno taasi kama dhigna in fashilka uuna niyad jabiyo waxa uu leeyahay haddii aad fashilanta kama dhigna inaad qof daciifa tahay dhanka kalenta waxay ka dhigan tahay in noloshaada weli aadan gaarhin furihii ama aadan haysan furihii aada ku furi lahayd meeshaasi koreenta ee kaa xiran sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in aad ku celcelisid marar badan sida marka ugu dambaysa aada u gaarto waxaa ugu weyn ee guisha lagu gaari kara waxaa weeyaan uu leeyahay inaad marnaba isdhiibin aadna u ogolaanin caqabadaha kugu soo laalaabanaya in ay dhinac kaaga riixaan rajadii aa lahayd oo ay ka adkaadaan sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay caqabadaha si oo aada ka guulaysataa waxay ku siinayaan in meesha ugu sarraysa aada gaartaa gudaanintaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buugga magaciisa uu ahaa qisooyin اي لا اما الا دعين اردد اي اي اوقري تكتور سعد سعود ار كرباني صدح ذا قسيان سوق اذني وحن رجيني اي انا سوين اوغي لدونتان اخياري انت مركلة كل مين وحن دين كغتك اي سيدة سي بدقليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته